halkan isugu nimid oo ku fadhinaa maamul goboleedkii Jubaland qayb ka mid ah oo uu weynyahay wasiirkii amniga ee dowladda Jubaland mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur golihii shacabka oo ay joogaan xildhibaanadii maamuladii degmooyinka iyo saraakiishii ciidamada ee Jubaland. Waxaan awalan u tacsiyeynaynaa dadkii shacabka ahaa ee reer Balxaawo ee noocyada kala duwan isugu jiray, wixii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmay inuu Ilaahay u booga dhayo. Tacsiyadaas kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba qaybood oo mid uu yahay barnaamijka siyaasiga ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo ra'yiga caamka guud ee la qaldayo wixii jira oo dhabta ah inaan ka hadalno qaybtaas. Qaybta labaadna waa sistamkii ciidanka iyo wixii dhacay. Qaybtaas waxaan u daynayaa saraakiisha. Anigu marka waxaan ka hadlayaa qaybtan iyada oo dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed beesha caalamka ra'yiga caamka guud ee la qaldayo beenta laga sheegay. Saan horeyba u sheegay, waxaan isugu jirnaa maamul goboleedka Jubaland. Waxay in badan ku soo celceliyeen qolyahan filo Soomaaliya ee farmaajo weyn. Meeshaas waxaa joogo maleysiyaad ay dowladda Kenya soo abaabusho. Waxaa marqaati ah sida aan u fadhinaa ku filan oo marqaati ah inay warkaasi waxba ka jirin oo been la dhoodhoobay oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka yar caalamka lagu qaldahay ay tahay oo xaqiiqda ka fog. Sida aan u fadhinaa cadaynayso oo uu nagu weynyahay wasiirka amniga iyo xildhibaanadii iyo maamulada iyo saraakiisha Jubaland iyo General Abbas. Waxaan joognaa dhulkayagii Soomaaliyeed dulankii markii ayna dulmiyeen qolada fila Soomaaliya, kama aanan fogaanin maalinna ama kama aanan bixin ama kama aanan dheeraanin dhulkanagii Soomaaliyeed ee soona Balxaawo iyo Garbahaari inta u dhaxayso, weligeen maalinna kama aanan tegin. Halkaasaan joognay, halka ayada ahayd baan haddana joognaa. Arrintaas ayada ah marka waa arrin kutiri kuteen ah oo xaqaaiqda ka fog inaan sidaa iyadaha aannahay. Waxaan u caddaynaynaa, waxaan u mahadcelinaynaa awalan dowlad goboleedka Igad oo runtii sida xaqiiqda ah oo dhabta ah iyo wixii jiray say ahayd uga hadleen. Sidoo kaleeto beesha caalamka laftigeeda oo in badan ummadda Soomaaliyeed garab taagnayd oo ugu weyntay UN-ka, iyagana waan u mahadcelinaynaa. Laakiin dowladda Jabuuti sidoo kale tayadana waan u mahadcelinaynaa maadaama runtii ay qayb libaax leh oo weyn ay ku lahayd urgoboleedka Igad oo meeshii barnaamijka isaga ah oo ahaa dowladda Jabuuti madaxweynaheeda iyo shacabkeedaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan joognaa meeshii hadda aan sheegaynay, waxaan nahay dadka noocaas ah, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa in dhibaatada iyo dulmiga nagu haya ay tahay waxa aan diidanahay annaga oo degan dhulkanagi, oo waad ogtihiin adduunkan sharci baa jiro. Sharciga dowladda Soomaaliya lagu dhisay wuxuu ahaa dowladdii maaragtay federaalka ahayd iyo xukuumadihii iyada hoostagahayay ee maamul goboleedyada ahaa. Heshiiska asaga ahaa oo la yidhaahdo heshiiskii London ayaan ku jirnaa oo waxaan la midnahay maamul goboleedyada kaleeto. Ma garanayo waxa geedo ka duway ama Jubaland ka duway maamul goboleedyada kale ee dalka ee sida saxda ahayd u jiro. Waxa ka duway annaga ma garanayna. Waa dulmiga fila Soomaaliya ka jiro oo runtii laba qaybood aan isleeyahay uu isugu jira. Qodob waxa weeyaan waa qodob uu rabo inuu farmaajo ku soo noqon lahaa una arkay dowlad goboleedka Jubaland inta ay jirto inuusan soo noqon karin, u maleeyay asaga tuurigada isaga soo jooda. Midda kaleetana waa barnaamij kaleeto oo kaas asagana ka sii weyn oo lagula daartay oo dana kale laga leeyahay oo runtii aan fiicnayn oo qabyaaladaysan. Intaa kadib annagu waxaan dadka u sheegaynaa yaa qaldan qofkii degmadiisii maamulkii loo qabanahay, maamulkii dowladu baa joogo, kii waxaa joogo maxaan ku dhahay Balxaawo ceel waaqba joogo. Intaas ayadu joogo shaqaynayaan shaqadu haysteen. Subax ninka ku soo duulay ee meesha ka saaray, asagii meesha qabsaday ee inkiri dowlad goboleedka Jubaland
مكاسا قلدنا ومليسيا ده هو شرعي ججبي مثل نكي شرعي هاي جري إلا هاد دير أتاقنا هال سنوحا أتاقني إني سندتكا صوماليه ده شعبك وحي مان وحي قاري مالي نويت إني سنقارين واحد قوان هي وقريها ليجي دتك بركعة هي وشعبك يجي واحد قلنا حين إن انتس أيقا يا هاي هاد واحد مدى مركب برامش كي أساقها وهال سنة مكا نسبري اللي كدب إني سن فركة قدنين أو سن أجيدين فرماجي يو فيلا صومالي انت لا فديده واي صدقها هي كفرستان واي ندن كلا هين وعيد هي مقلا هيان ان لا ارك ارنت اسمك ولي فريق كما قد مرك انت اسدات احنا شيقنا ان اي كبحان مش ايضا ان الشرعيه دوران ان اي سيده الصحه هي اي نوقدان ان الدوله نبا اي نوقدان او دوله نمد اي بربرنيان اي كنوقدان ايغا waxay ku jiraan waa sharci sharciga ayaga ay ku jiraan bay baabinaya ان waxaanahay gudoom gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada xeelwaa muawiye waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka socda oo fooshaxu oo ay sababta u tahay in ay dhacaan dawladda dhexe ee madaxda ka yahay farmaajo aan annaga waxaan nahay maamulkii Jubaland sida aad aragtaan waxaan ku fadhinaa maamuladii waxaan ku fadhinaa saraakiishi waxaan fadhiya wasiirki aan amniga aan waxa muuqanahay oo mar walba laga hadlayaa oo dadka laga dhaadhicinayaa in mataqaana Malaysia ka amar qaadato Kenya ay ku jirto mataqaana gudaha soona weerartay balad xaawo ilmaanada kuma jiro aan taas been wey waa kaadibnimo wey wa in al-kadhaba yahdi ila al-fujur wa al-fujur yahdi ila an-nar waa been wey lugu banaysanahay dhiga shacabka Soomaaliyeed waxaan ka tacsiinaynaa dadka shacabka ah ee degan degmada bulo xaawo oo lagu leeyahay mataqaana ma aragtay in guriyahoodi cidda laysayna waxa weeye ciidamada sida kharadka loogu soo daabulay degmada bulo xaawo ayaga ayaa sabab u ah genocide ka ay geysteen waxaan codsanaynaa in lagu xisaabtamo madaxweynaha dawladda dhexe Axmed Farmaajo aan annaga waxaan nahay maamul waxaan nahay dawlad goboleed waxaan nahay dawlad goboleedka Jubaland waxa way in la qariyana sax ma aha meesha caalamka iyo dadka aqliga u saaxibka ah ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in la jaha wareerinayo ummadii oo nala ku magacaabahay waxa yihiin taqaana niman Malaysia ah oo mataqaana ka amar qaato Kenya Kenya naga ma kama amar qaadano maamul jiraanahay saraakiishi baa joogta waxa jooga maamuladii sida mataqaana gudoomiyihii liidaloo dolo kumpulit rag oo dhan waa wada joognaa saraakiishi ay joogto wasiirki baa jooga waxaan leeyahay waa Malaysia ka amar qaadato mataqaanaan Kenya manihin waxaan nahay maamulka Jubaland baana waa la soo weeraray waxa la doonayaa in la baabiyo jiritaanka iyo magaca Jubaland in la baabiyo mataqaana la doonaya beesha caalamka ruqaasha wax garadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxa ka dhaca gobolka Gado khaasatan degmada Ceel degmada balad xaawo waxaa risaab bulkee ninka liiraahda mataqaana madaxweynaha Farmaajo mataqaana mas'uulka ah wuxuu wareerinayaa beesha caalamka iyo wax garadka Soomaaliyeed baa wuxuu u sheegayaa waxaan jirin waan taaganahay waan noolnahay waxaan u taaganahay inaan difaacno dadkanaga iyo dowladanada oo ah dowlad goboleedka Jubaland oo la doonaya in la fasaqo lagana sameeyo wixii la doono waxa weeye maamul jiraanahay waxa weeye sharciga nin walba wuxuu siinayaa waxa weeye wax sharci cusub weey maano isku diidaba taqaan ma jirtaa laakiin waxaan ku dagaalamayna waxa weeye ma jirto Jubaland weey sidaas buu ma taqaan madaxweynaha qaba annagana waa ka soo horjeednaa waxaan codsanaynaa beesha caalamka wax garadka Soomaaliyeed aqoonyahanada in ma taqaan la arko dibka iyo barakaca iyo problemka iyo xasuuqa ka dhacaya degmada Buurahaawo in uu sabab u yahay madaxweynaha Maxamed Axmed Farmaajo inuu sabab u yahay in la wada ogaado annagana aan taaganahay shalana nala soo weeraray wixii baaba'a oo dhib ah oo imaada ama hanti ah ama naf ah waxaan risaab buluka ama taqaana ma aragtay madaxweynaha wa bismillaah marka koobaad waxaan u tacsiinayaa dadka reer Jubaland ee shacabka ah khaasatan shacabka reer Gedo khaasatan beer xaw ay wax ku gaareen waa u tacsiinayaa tacsiidaas kadib waxaan u maleynaa inta badan dhagaha waxaa looga soo dhacaysay jamhaad dad jamhaad ah oo ka yacay soo hubaysay yaa gobolka Gedo
dibku hayso inta badan dhagaysay ku soo dhacaysaa tusaale ahaan cid walba maqaatu ah mas-uuliyiinta kala fadhido halka tan ee shirka jira cid ku hayso yaa maqaatu ah oo ay fadhiyaan xildhibaanadii ama saratarradii jubbaland guddoomiyaashii degmooyinka sida buhulgaras luuq doolow belaxaabo oo sida sharci darada ah looga qaaday maxaa kore ceel waaqo intaba ay wada fadhiyaan oo sida sharci darada ah looga qaaday waajibka ay lahayeen ama mas-uuliyadda ahayeen looga soo qaadayba ishiina cid walbo isheeda macalan u ah ani ahaan markaa iska soo qaado kiyo waxaa isoo tareeragaraysay laba sano amaba saddex sano iraahdo waxaa ka mid ah saraakiisha qabatay number one degmada maxaa kore dublin garilay ceel waaqo buuseer faafaxdhuun dhamasa ilaa ceel caddo saraakiisha qabatay baan ka ahaa ugu dambeyn waxaan qabtay baar dheer oo nin walba caalamka o dhan xogoogaa lou u yahay ninka koowaad oo buundada baar dheera maxaa kula istaagay baan ka ahaa yaan ahaa ma maantaa jabcad noqday mashaa intaas oo dal aan dowladnimo ku xoreynayo cid walba xogoogaal baa u tahay yay u tahay jamhaad ma nihin waxaan nahay ciidamadii jubbaland ee daraaweyshta jubbaland baanna inta caalamka jubbaland baa ku wataa inta kii qaranka ku wataa waa sharci dhisan iyo dastuur u dhisan dowlad goboleedka iyo dowladda dhex u dhigan weeyo waxa lagu dheelaya oo la haqirayana waa nidaamkii dowlad goboleedka jubbaland weeyo annagu waa ka soo horjeedaa taas ciidaha waanu ka dhimanaynaa waa ku dagaalamaynaa ilaa laga aqoonsanayo ama layska daynaya xaqirka la haqirayo maxaa kuraa dowlad goboleedka jubbaland waa dhulkanagi waa u dhalanay mas-uuliyiinta u dhalatay waxaa kuraa isha dalka u dhalatay baa xukunto taas ma aha mid aan yeeli doonno ma aha ciddii kaleeto wax kale isku dayda dafidnada way un taagnaan waxaan marka soo joodin lahaa in lagala baxo dalka fidnada lagu dhexwado oo dowladda dhexe ay ka wado oo khaasatan maxaa kuraa xukuumadda ay ka wado war fidnadaas in la joojiyo fidnadan dad baa ku dhimani dal baa ku gubani ciddul baa ku baxaysa fidnada dalka in laga daayo shacabka laga daayo dhulka laga daayo lafleyinta kasta oo ku nool laga daayo khaasatan kufsiga iyo bacsiga lagu hayo maxaa kuraa gobolka godo waxaan ogsoonnahay waxaa lala dagaalamayaa oo meeshaas waxaa laga dagaalamaya xogogaal baa unahay waxaa lagala dagaalamayaa hadday maamul tahay hadday saraakiil tahay mas-uuliyiinta gobolka gedi u dhalatay way wax lala dagaalamaya waa xaqiiqiyan markii lala hadlayo maxaa kura isha cid walba ay xogogaal u tahay sidaas awgeed waxaa kaloo caddaynaynaa shacabka ku dhammaaday meeshu annagu hubka laayay oo guryaha dumina hataa maba wadaninba maba haysaninba waa xaqiiqiyan maba haysanin waxaa la yidhi waxaa la galay meesha la yidhahda isha shirkadii hormuud hubka lagu dubinaya ku garacayaana shacabka baabaysay dalka waa dalka nagi dadka waa dadka nagi guryaha waa guryaha nagi lix jeclaa naga haysa laakiinse hadda waxaa nala badayaa oo u diyaar garoobaynaa laba guri baa ka jirta adduunka labadii guri waa maxay waa guriga aaqaro iyo guriga adduun mid kastoo ciidamada jubbaland waxaa ugu baaqayaa haddii ilaahay raalli ka noqdo duurka kuma sii jiri doontaan kama xishooni doonno maxaa kuradaa isha xishood iyo dulqaad waa naga soo dhammaaday duur laguma jiri doono ama guriga aakharaad tegaysaan ama gurihiinaad ku hoyraysa tegi doontaan haddii ilahay raalli ka noqdo anu magacaygu waa cabdishiid xasan faarax xildhibaan dowlad goboleedka jubbaland baana xildhibaan u dhashay gobolka gedaana khaasatan haddana degmada luuq baan haddana xildhibaankaasi hoo aan ka soo baxay intaa waxaan u rabaa inaan u sheego dadka la marin habaabayin hayee laleeyahay dad maleesiyaadoo kinyaati ay soo dabada ka riixaan baa meesha fadhiya inaan kinyahayo inaan soomaali hayna de muuqaalkayga laga garanayaa intaa halkaasaan kaga baxayaa waxaa kaloon halkan ugu taxsiinayaa shacabka soomaaliyeed wixii degmada balaxaawo ay wax ku noqodeen calaa ilaahi subxaanahu wa tacaala intii dhibatay inuu ilaahi subxaanahu wa tacaala albaabada jannada u furo inta dhaawacantayn ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u boogadhayo waxaa kaloo cajaa'iba nimanka ina farmaajo uu soo diray darad waxay ku dileen meesha xildhibaan maxamed afey bay ku dileen xildhibaan dowlad goboleedka jubbaland buu ahaa si gaaran isagaana ehereydiisa ugu tacsiinayaa
حكروا تعسينا ذي لبعض اللي نابع إذا ما ذكرت إنت لأنهم حاجة لي كوا وصو خردين الصومالي بعين القارقات هدا عن هينو عالم الصومالي جرب وحنا كوا أنا جند نفس علينا إذا ما الصومالي ذا بحاجة عين وبيجي تمسح الشاب رد قال لهم هاي ودول دولة في الجبل إن عالم كذي يكير قرنك لبعض بوته هاي لكن نسيب ده هذا وحكت لي لك في الصومالي فليه كوسي جعلك أوريري طاو حكش غيي لبنا اللي راس صوماليات أو عنك صومالي سلوته أو شل الدفاع سكول جري أو عدو وشربوها إنه أسو كلجو عدو وسكردي وساك شغيي وحدة باتي كي باتنا صار لو رح ساعتين هدول هلا ما إن معلومات كملة عدالة اللي قاعدنا وعندك قدرة يا قلهم هاي علية دول جيبوتي ودي جيدة هي نفط هذا وخري أو هو طي شعب الصوماليات oo meelaha ay joogto ay tahay meelaha ugu amni badan waxa ciidamada dalka jooga ee dowladaha dariska aan lahay ah dowlad heel walaal waa horo bixinada oo maana bixinno aan hakaro ma cilmi urti gorobeetiyad waxa ay sheegayeen xaqiijiyay ay lahayeen Kenya dhex joogan Kenya dabada ka wada Kenya dowlad darisan waxaan joognaa Soomaaliya joognaa dad Soomaaliyeed baan hal qodobna marka ayadana waa si rajow sheegay waan hadana si cadayn ayaayo xilli baanan nahay maamul waxaan nahay Jubaland oo dhameystiran maan halkan ku joognaa guryaha anagii sanad ka badan martii ka sii noqon maayna haddii Ilaahay qadara subxaana wa taala waan mar dhow qofka aan dhibanin gurigiisa u tagaa Ilaahay ilaah ilaa dubo oo maqri hadda maanta doono u jooga ani duban haa arey baan leh dubo waan ku ogaan waan ku aqaanaa si khaasan ku sii qaanayo waxa ka soo jeeda gobolada Waqooyi waxba uma haysin wax ayaa u toohaysa ma jiro kuwan hadda dhex joogtay koofreen waxa ma haysin waxa tahay nin caloosh u shaqaysta caloosh u shaqaysta tan war fiidu oo sii war faafay kuma qaanay caloosh u shaqaysta adiga ayar waxa la qaado inta yarta uu ku sii ninkan taas ka qaadato sagaal ka been u hadhay afkaada edeb u yahay intaas aan lahayn ummada Soomaaliyeed waxaan lahayn in liga garqaad noqdo in liga garta qaado u bilaato fiix qosaar waxa أنت سكدي عربنا وتعسيه يوم هذه المسؤولين تي كجيري ودي عيالك يقولون ودون كأها أو الجهات كأها أو حقها الشرع كأها أو جلان ما نكهر وحن إلى هو الدين يتبارك وتعالى إنه عملك هذا صوبا الله وأغفره وحن قوت داوعنا إلهي أودينا إنه ربي عافية تبارك وتعالى مركي أن ليا هي ديالك حقها هي شرعي أها ما أن دو كدور هلا يوم الجاحدة هلا هيو وحيا هي ينضد نفتو دي يمالكو دي يو حنتيدو دي يعردو دي شرفتو دي الواحد قدبي وانتاس أيضا إني الدفاع عن واجب كتاحي جريتانكو دي تدلمدو دي hantidoodi iyo naftoodi wada la balaystay muddo dheerna samrahayay oo sugahayay in la helo aqal shaqeeyo oo saliim ah ama beesha caalamku hanu kordhiso ama ummada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan wanaaga jecel oo xumaanta arkayso u farmaajiyay tiinkiisa ay ku dhaqanayaan iyo xumaanta ay ka shaqeynayaan arkaysay xal ay keeneen ha ahaadee waan isku daynaa xaqiiqiyan dowlad goboleed ahaan oo u mahadcelinaya madaxweynaha naga iyo madax kale furo badan oo Soomaaliyeed oo wanaag raadinaysay oo musharaxiinta dalka ay ka mid yihiin oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo xaqiiqiyan shacabkiisa intaba iyo mas'uuliyadiisa oo ku fikirtay in badan in la helo isku day siyaasadeed oo wanaag ah oo lagu kala badbaadiyo dhiig laguna qabto dulmiga iyo xumaanta oo ka shaqeeyay maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee wax rubi qadarayo oo qadarayeen way dhici wada arinta sidaa dulmiyad muddo dheer baa loo dul qaadanayay laakiin waxa xaqiijinaynaa inaan u dul qaadan doonin hadda kadib hadii rabbi idmo marna la isla dhacaynin in la dul qaato dulqaadna uu dhammaaday weerarkii bishii sanadkii hore uga dhammaaday bishii saddexaad shanteedii ay ku soo qaadeen ee labadeedii ay ku soo qaadeen ciidankayga soo ka digan dowladda balaxa oo qayb ka mid ah ayadoo nala joogay xilliga ay madaxweynuhu ku xayeenka dowladda sidoo kale aniga iyo wasiirro kale xildhibaanada halkan fadhiyay xildhibaanada kale intaba ay ku soo qaadeen
كي كلامد اه او اربوشاد يقدر ان وسعدي حبينو يا مالمو او ادل قادنين او ان ديدنين ان كفلعلن لكن هذا وانا فلعلنين وانا دقالمين اري او شيء جنرال عباس او قول اما قيري اه بان قادنين اذن الله تعالى وحربينا ادل شعب كي صوماليات وكنا القبل شعب كي صوماليات قارهان في جبلان كنا القبل كي قدر كنا القارهان دي قدر بلد حاو هذا وحي ان خيرين ايني او اهيد انو قوري كارنا قبن اهيد شعب كارنا انو صبركعين اهيد انو سبقسارة لعين لكن اي خيرين وايا محان عبد الله فرماجي تيم كيسي انا كان هذا ماشي ايكو تاقنا ايين فاستاين وكتاقنا حربنا امريكا نفتو دي مال كودو اني بدبات سلاي يقول الله بساعدا نفتو دي مال كودو اني بدبات سلاي وقف كستماشي وكوم هذا كرو ونفتي سي مالك سي وكوم بدبات كرو إلو كشق يايو سو أبد باديو وأنكو حنقلينا حربي أما الدقال شرعي أه وحق أه والعرضي أنا شرفت لدكو دفاعين ما نقدر القادم دونو أغلي أركتدك دفاعا فوشحون الشاتيك دولة اللوغلي هدوغة وفرماجو بسيادة ومدى الصوماليات كده حيو إلا ده حي ودولة التركية كده أغلي إن لو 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 قرن كصوماليات بأسكالة لكن أنا كحال أن كوا أن أنا كدولة جوا لها سيجارة أولى أي شعب ك يا أسكرتا يا مسؤولين ترى دبلا إليه وحكست أودو أن لا نهينا جابته أن تاجنا هاي أبو راحة والدولة كذا كيننا تيار كستون كجرنا أو كرنا وجوجنا صوتوا أه يبغى بلا حاو وهذا تيار كوكلا عي وأن كهل لأن حمانت يفر حمادة كجرت أو فرماجو أصهر راي قبل كجدو أما جران في جبلان عملنا لو يكون يكويتون كبيش سدحات شن تيدي وأن حنك قوان لأورك الشباب وهيستي مدل دجال لو بجر أن كجب لنا كيس دحلان كقوان وحن واقو أن كقوان ضد نمو الشرف يا أمانو أنت من يعرف يعني فرماجي تيمكس وان هو وان هو تنسي وحشكي جمجم هذه مركة تلقر عن اما قوي سيجارة اما قدو قران نمو الصومالية دو اللي يسلو قليا وحكا دوان ودانا قارة هذا الدين ان الشباب قدين لهم بروحة جبلا دقموية كده كسمايو بحوام مرانيا دقمو اللي قفتو قول ديانك جبلا كم دا باري رو قدو ميس ودقموية كوبترين ايه جنال عباس يديان دي اوبترين ايه وحالم إذا هاي وحلا إذا لقبت بورحة أو لو جربهري يدي أنا كله هدي مركع قف دنا جار عليه أما فكر جار وكسع ضو أما أغلت جار عليه عن قدينينه كواسو ما بقدر كأمان بناين كذا نبى بناين كا فرماجي تيمكس بقدين لي ما أقبل إنه ما ندعى سو إن من دياس براءة oo baasbar u to dalka u soo doontay xil saacadu xilka waa inaa tagayo inaan deegayada deegaanadanadi iyo dalkayaga iyo dowlad goobada dowladnimadanadi iyo calankanaga astaanta gaarka ah ee ummada Soomaaliyeed aan wax kula darsanay oo diido oo aan ka aqbalan oo ga tagayde marnaa ma dhacayso dalyada Soomaaliyeed oo ciidamada ah oo la qalday oo ku ahayno maxabiista kamid ah annaku waxaan ognahay dabcan shaati dawladda loo gashaday mushaar yar oo joogto loo siiyay ee shaati dawladda loo gashaday baa la isku dilahay ragooda kale iyo dadkooda kale ee deegaanada ay shalay ay ku xoreeyaan qayb badan ka mid ah ragga dabal waxa ku dirayo ama gilbaaray halay keeno ama balax halay keeno ee buurruba ama halay keeno bar dheero ama luuq iyo dowlo iyo buuraha waxa si joogeen ama dalka Soomaaliya ee degmada Masjid Muqdisho halay keene waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo cadaw dowladnimada dalka iyo qaranimada dalka inay u shaqeeyaan xaq u lahaa cadawga dalka ka jira in la diraan oo gaarkaan xaq u lahaa laakiin hadafkii mabda'asiga wal soo doomariyay waxaan leeyahay
كيدنتي او تعسيني يا سان كوي هورو تعسيني متك داوعانا وحان لاي الله عافية متك ان هينو محبسك انا وما ارقنو عدو ان هينو نين عنا سيبدرد عضي عدو كل نغضي والوقف تياسوه دقال ما ينقو ارقنا لكن دقال كان كل جنة وحيا دفع الصائل دفع الصائل وحان امسنا هاي انو انك ساكي ديقو ذنو بنايا هاي انت الظلمي هور سعودان انت الظلمي هور سعودان انو ديقو ساكنو بنايا لكن كما فرحسن ان الدلان وان دلو وحانه هو فرماجو حلك مالمها قول لمن دلك وقته باسبور كسو قادني مرو كسو نغن هايو وحانه تسالة الينا شلو من كورية الوزارة هاها لحظة بلوت مركو وقته يحقو قاد مدر كسي جوي ممغدشو جوي مقرباري بلا حاوي دولو جوي ما عبود واقع وقول شو جوي ما كسماي جوي ما وقوي بري جوي ليش بو قادي وكي بهذا مكو حلك سورة ثانية بو قادي دونا لكن أدين كدلك جوي دونا بس برونا ملي هذي نالك الله مصعتان نينك دنتي نينك أو عمنا فرماجنا كمان دمانين منو أجو منا يقانو لمن صعود حنونكم هيش وحان الشرك يجدين ظلم إنه رماني وفرماجو وتجي وإن شاء الرحمن دولة نمد الصوماليات ضد داعات كاء وعن ضد جارة تينين وعن حمان جارة أسعنين وعن قبيلات كشغينين وعن حلف هذينين جارة ومسؤولية اللورد يبتو أو أمانة أكوش غين دون إلى أي لوريك دونا وحك الصلاة الله يسمى يهجك دونا إن شاء الرحمن شكي جمجر وعربا إنه اللي ولا لهي في جبوتي دولة ده أيضا غريت صاحب ده يقوم هاد عليا قال هاد مدحونا هاد ذلك جبوتي وحاجة في قاعدو أما هاس عانا أو أهد على النبير بركسو عليس سبعين عور قال لي ما أنت عدو ماهن شلنا الصومالي دولة نمدد على النبير كأنه كسو عليه أو جمجرته ورباهن تا iyo baraha bulshada iyo umada Soomaaliyeed qof kasto la wadiyo ergaas xil ugu baxay aqoon buu leeyahay haydo qarnimada la waayay 30 sano ay marayso burburtay Soomaaliya isku keen waayay shacabka reer Djibouti madaxweynahooda Soomaali isku keenay calanimada calanka Soomaaliyeed dib iyo qarnimada dalka ugu soo celiyay cadawna ma ahan mana ahan doonan oo walaalahanno waxa ciidamadooda u naqaana markaan ciidamada kale oo dalka ku jiro oo أمي صوم أمي صوم هذا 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 أمي صوم هذا